بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستلا فيتوريا سامبر خياش بريان فيسبوك وحاكسو كردي شعترو مجاجلو وان اهد يا اهد انا اوليا لكن مجاجلو دو سياسة دو وحاكو في عنا رتر الحمر كورير وغيوك مفعنا ووحي فهمي يا الملي وحا kusoo kordhay facebook oo hadda wax yar ka hor life ku jiroon rabaa maanta inaan magacyo u kala bixiyo laba inama yar yar oo ma garanayo meeshay ku nool yihiin, ma hodan bay ku nool yihiin, ma meel belkan bay ku nool yihiin, oo maanta dowladda soomaaliyeed ay facebook page furtay u bixisay midnimo qaran ay lacag siiso. Araba inaan soo jawaabo hadal garanayn maanta la yaabanay waa la arki jiray sangub oo xasha mud u haya ama fanaaniin karte aftahan ah oo siyaad bar u haysa jiray, laakiin farmaajo waxbaa ka qaldan. Farmaajo waxaa ka qaldan inuu class ahayn, inuu quality lahayn, inuu soo aruursanayo ciyaal janki ah, janki ah, hadal garanayn, dhaqan lahayn, ilbax ahayn, ay 5 kilomitir laga arkay reer baadiyonimada. Laakiin mid baan nii sheegay horta, dadkan daaroodka hadday majerteen yihiin, hadday mareexaan yihiin, hadday ogaadeen layihiin, qofkooda xun uu xun yahay ma dhahaan, way buunbuuniyaa, waa loo camiraya. Maanta waxaa badan camiraada farmaajo loo camirayo. Farmaajo waxaa u camiro xataa Amiin Caamir oo marmar soo hadlo ila dagaalayo, Maxamed Nuuraani oo sidoo kale oo idhahayo dowladdaa kasoo horjeedaa kale kasoo. Amiin Caamir 24 saac wuxuu soo sawiri jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharif Sakiin. Maanta ma lihi farmaajo soo sawir, laakiin maanta hadduu nin Soomaali yahay oo karikateerkiisa politician yahay, uu mucaarid yahay, uu wax saxaya sidii dowladda hore, uusan ahayn nin la kireystay, waxay ahayd inuu soo sawiro dadkii dee soo xiray galmudug hadday tahay, dadkii soo xiray qalbi dhagax. Amiin Caamir weli sooma sawirin sawirada, waa taa ku qoslay. Amiin Caamir sawirkii sanadkuu iloobay ee soomaalinimo uu iloobay qalbi dhagax ma soo sawirin kama hadlin. Maxaa dhacay? Farmaajo diidaya in la dacaayaday uu mushaar ka qaataa. Sharif Xasan, Cumar Cabdirashiid uu sawiraa, wuxuu sawiraa wax walbo, mucaarad Sheekh Shariif uu sawirayaa, laakiin weli Amiin Caamir sawirkii ugu muhiimsanaa sooma sawirin. Qalbi dhagax oo Itoobiyaan loo dhiibay, dadkii wadanka gatay, UN-ka maanta sidii mukulaasha u fadhiyay, intaa ma soo sameyn. Amiin Caamir waaba garanayna. Horta Amiin maaha Amiin Caamir, magaca qalad buu ugu baxay. Amiin maaha, wuxuu Amiin Caamir Amiin ku ahayn. Amiin Caamir wuxuu berigii hore sawir ku soo bartay Leylin, Marcos Angeles waagii oo shuuciyada uu ku tilmaami jiray inay astaanta shuuciyada yihiin, ilaahay yihiin uu ku tilmaami jiray. Marcos iyo Angeles iyo Siyaad Barre iyo Amiin Caamir waa la garanaya. Mar Amiin Caamir waa Amiin Macmila, waa Macmila, waa raqiis, waa Amiin Macmila ah, Macmilad dadku la leeyahay u faaniya, hadduu shuuci yahay, hadduu gaal yahay, hadduu yahuudi yahay, hadduu wax walba yahay. Amiin Caamir waa garanaya meel dhiga. Laakiin aniga beryahan waxaa lala yaaban oo la qoslaya caawa dhan inama yaryar oo soo galo, mar calanka gadaal dhigto, mar kansan dhigto. Dee waxaa la yidhi gal hunguri habar yooni si nin harar joogaal leh. Sayidku wuxuu yidhi hawo beena iyo hawowi hawarawaligaa leh. Been la sheego horta hawarawala leh. Dee inankaa yar ma garanayahe boodheri la dhaho. Anigu boodheri ma oranayo, cilmi boodheri ma oranaye. Waxa weeyaan bullshit, boodheri ma, boodheri ma. Waa bakhti, waa waxa weeye wax aan jirinba boodheriga. Markuu hadlayo midnimo ka hadlaya, Soomaali ka hadlaya, siyaasi ka hadlaya, Soomaaliland ka hadlaya, kan kale iska daayay hadda bartay sidii garabaatiga loo xirtay, caawa beeshka gashnaayay, garabaati gaduudan gashnaayay, hadlayay asna waxaa lagu magacaabaa la yidhi gentleman. Ani gentleman ma arkay, ani waxaan arkay jangeli. Gentleman ma, midnimo waxa u hadlo jangeli iyo bootaale sweer awalaha bootaale oo 2000 la siiyo ku hadlay.
markuu ka hadlayo somalilan uu oranayo dhul bahantee u oranayo kan de waa waxyaalaha yaryare loo soo qoro qofka talentka ay markuu hadlayo aniga somalilan mar wax waan ka sheegaa mar waan cayaa mar waan faanshaa marba waxaan ka sheegaa waxaan la socdaa wad iga suu yahay laakiin nimankan ee maanta midnimo qamar ma midnimo qaran lama oran karo midnimo qaran lama oran karo nimankani waa mobile leeka ah leekaha marka inuu yurub dhan friyan ku hadalna nimankani waa kaar free ah oo markaad gashanaysa lagu siinayo free ah wax saasna lama siiyo malaha garaabay ku hadlaan ilata hadalka waa garaabo badanay cuneen ninkan gentleman maaha horta waa jangeli maxaa dhacayde ninka gentlemanka ah ee hadlayo ama qaran ka hadlayo ama wax ka hadlayo carabta waxay tiraahdaa kullu shay arjac aslo ninka maanta shaasho la soo istaagayo ee reer sheekh isxaaq ah ee maantu 2000 la siiyey isaaq u caayayo dimuqraasiyada somalilan ka jirto wada garanayno wax ka sheegayo ee waa jangeli waa jaahil waa jaahil anagu filan hindi ma daawanoon midnimo qaran maahane waa mobile chip ah waa ku shubo chip ah wuxuu ka hadlayaa 3 ilmadeera la dooranaya wardee amerikaba bush baa la doortay markii dambe ininkiisa la doortay somalilan 3 xisbi habar magaada ah 3 way soo dhigteen qof loo diiday inuu xisbiga soo dhigto male ma jiro marka waxa weeyaan inankan yaree maanta ka hadlaya midnimo qaran aw midnimada halkee taala waxbaa ka qaldan wax midnimo la dhaho dowladda soomaaliyeed kuma dhisna dowladda soomaaliyeed waa federaal farmaajo dowladdiisa waxay ayday qatar galmudug shali waxay ayday sacuudiga iyo imaaraadka koonfur galbeed waxay ayday imaaraadka iyo sacuudiga soomaaliya waxay ayday imaaraadka iyo sacuudiga dekadda berberuhu wax ka sheegayo that is investment imaaraadka dpn ku barayaa waxay leeyihiin dekadda jidda ku taal sacuudigoo lacag leh why is a multination waa company investor oo wadda ka shaqo abuuray marka adiga dp markaa ka hadlays markaa doorasho ka hadlays markaa xisbi ka hadlays markaa xildhibaan ka hadlays who you are maskiin yaroo badda ku yimid ee lagu soo faruxmeeyey liibiya iyo meel walba iyo qaxooti ah ee rooma soo maray magafo dhibay ee maanta ama canada aaday ama jarmalka jooga ama meel kale jooga ayaa maanta siyaasad ka hadlay marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa labadan way dhunsan yihiin labadan waxay ku dhunsan yihiin shaqadooda waxay noqotay midnimo qaran meeshuu midnimo qaran ka hadlayo waxay ahayd inuu maankiisa soo ceshto jangelinimada ka baxo gentleman ma tihid jangeli baa tahay jangeli maxaa ladhaha jaahil qurmay baa tahay ee filimaadka hindiga daawado waxay ahayd ninka jangeli la dhaho markaa la hadlaysay waa tiraahdaa qaaqaaran ku sheego gentleman ma tihid jangeliyaa tahay gentleman waxaa ahayd ninka horta reerkii la joogo ninka reerkii u hadlo ninka reerkii kasoo horjeesta uu reer uu shaqo kuleeno muqdisho maanta annagii ku dhalanay xundadeena xudunteena ku duuban kaga soo cararnay ayuu u hadlayaa waxaa kaloo hadlaya kan kaley boodheri dhaha loo qofka weyn hawo beena iyo bugbug bacbac horta hawar abal baa leh nimankani ee subeer abal la dhaho subeerna maaha waa saqajaan awalkana maaha waa awal wax ugu horreeya saqajaannimo waa hawar abal dad jiraba maaha raganimo uguma tegeysa karti uguma tegeysa maanta 2 ilmoo yaryar ayaa maanta somalilan ka hadlay midna waa jangeliyo filin hindi inuu ka hadlayaad moodaa midka kalena waa beenaale waa bootaale boodheri buu la baxay dee boodheri haddaa la baxdid dee heese ma soqoro jecel nogala hadal koogu waa inaad is jeclaataa waa inaad dadkaaga jeclaataa maantu adinka waxaad tihiin somalilan laakiin adinka waxaad tihiin sidii guluudayaashii xamar isaaq laga helayay abgaal laga helayay abargidir laga helayay wax walba laga helayay oo dad in litereedo jaahila la aruursadaa waxaas dheh la dhahaa maanta jaahiliin in la aruursado la yidhaha midnimo qaran ka hadla war afkaagu ma gaari karo somalilan somalilan taariikh ay lahayd somalilan talyaani ma gumaysan ingiriis ma gumaysan british protector eed soo baro taariikhda somalilan sayid maxamed cabdulla xasan meeshii ugu horreysa tagay ka dagaalamay ahayd
ويل وال ماشي كدالمين احمد قري ماشي كدالمين ددك عايز سيدت ما كل شيء جيس وحي عين طوار وحي عين عالم كدتك كان وحي عين دتك البحر ما دتك بر وحي عين دمر كنا صوت قاونا بناك كسر جديد سيد ما راع سكوفول دتك درع بري هاي دتك هبلي الصوماليات كده يدين عين قروح دبر دتك وحي عين دين كدتك كجهري وحي عين شعراء وحي عين قبياء وحي عين أبوانين وحي عين أمة تاريخ له مجالة بربري مجالة زيلة تاريخ ليه لهذا أدي ما بقرن كرتي جنجل ياتا ماشي يدوح كم بران لهذن فيسبوك يلا كدوح مودا لكن وعن الله هاي جنتلمان مردن بها أرنينا وجنجلي وجنجلي جعوالة ما برش عمي سوارة والكا نينا بريوني سوارتو محلي وجنجلي وإن ير أو كوحد لا يبشي دن وقرن يعني ولا إيشي هاي إيشي إنما ده فرماجو شقي لما ده ويل بشي وعلى السياسة ده بقوله الدولار على السياسة بشي لم وفتيك قاتا ميدي كان لا ما ترى نال يه سكن هنا كلا سيا العجنة أو كسر قتان در سكن هنا نقول بقرات حركة رجات حركة قيمي سلم وشن أو جاكو حقو جرت أفر إيراء شاتي لبا إيراء هل إيري بر أو سروال كا يك بس سكن هنا مرك دتك أي وريرين يانو دتك عن مقدسي جوية كوب وحواي كوبي وحواي كوبي دياسبرا وركوان ولي دياسبرا ما كوان شلي تايتانيك هاي أنا كدي جاي دتشرو كدي جاي خاكاياش مرك نيكن ما أنت حد لي من نمك حد لي الساق حد لي إثيوبيا حد لي وحكا حد لي ورنيكن يهداه ويدسين دو بير دو ما يقواي أما تو تايمز تو ما يقواي مشي نكن ما أنت هذا كومنت وسكرتينو الجبر ويدسين مش شيء كرو نكن سكولات كي كعانك حتى ما صار ليه نكن سكولات كي قسم كسوم ليه نكن إلا إثيوبيا لا نص عري يا ملبا لا نص عري دياسبرا وسومري ما أنت قفل بس يا زت كارلا إن ما ده يري من مخمر قرن ما من مخمر وموبايل لك أحول سوب حسدي وجنجلي أنا سف أنا أديك وقرني سينبا وقرني سينك قراوة بدنو دينا الولي لبضل سيوان لايين ويس اللوبين وحا قدانتو إن اسكول سيرالك قلان سوما برتان باقي تا برتان قران كبرتان سكول آذان وحنقذان سكول كرميان جورناليس برتان هدي جعليين لكن ما انت داتي لها فرماجة نوات لها دولة نوات لها غيرا نوات لها او إنا يرو هوية لبك كلمتكو قري ورما انتوا ورير ما هوية رير وخوي وحو قري ما هوية أرى يساء أحدا عندك وحانا هيدتكو سيد الشيء قرم قري هبر يونسي نهر الشوغال قد برسي وادت علمنا بروفسورين اللي لكن إيال كان يريري بيرتا كتشري الشلي جنجل يان يو بينارها كلا علم بودر يوشت بودر يالا بودر يتشعيلك وار إله هنگو دارتي داير كا غوريلا بودر يمال أوران كرا بودر يلما أوران كرا وابوتالي وابوتالي وابولشيت كاس كاسي وحاوي بولشيت ويا كم كلانا واجنجلي واجامع جنجلي جنتلمان ما واجامع جنجلي رد تانيشي واحمد نما قران لدهو مجرو واحقران صومالي لدهو مجرو صومالي لان is the greatest democratic country in the world بيكو جرتا جوجل قل صومالي لان وحكاد عدو دورشا نظيفة صومالي لان وادد متعلمين عدد كودة ووين عدد وحكا بران له عدد قبيتاي عدد دينتاي عدد شاعرتاي عدد شعرايين عمر عدد خالي وزير غرجو عنجل شاعر بوها قبياء بوها مارك إنا مارا هير يري دستانيو والله يهبنا أنا لأكو عنج على جنجلي مركو هلا بلا بلا سدعا المعذير ولا دورشي ديال كي يدي أنا وهي يهبنا وروح الله يهبنا ما أنت كهر نعس إساق معرك وركو أنا كلا لكن على سوق قال كواني ما جرتين بعد علي وأوبت كي سياد بريال فراش وي هاستا لا فيتوريا سيمبر كخياش رولي